dawladda Itoobiya ayaa ka codsatay Mareykanka inuu joojiyo faafinta waxay ugu yeereen wararka been abuurka ee ka dhanka dawladda Itoobiya sida uu sheegay wasiirka dawladda isgaarsiinta dalkaasi Itoobiya ayaa warkan soo saartay kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ay soo saartay digniin ku saabsan weerar gagixisa oo ka dhacay Itoobiya sida ay shaacisay warbaahinta dawladda ee loo soo gaabiyay EBC wasiirka dawladda isgaarsiinta Itoobiya ayaa sheegay in dawladda Mareykanka kanku ay tahay inay ka fogaato baahinta wararka been abuurka ee ceebta uu soo jeediyay Itoobiya ku saabsan dawladda waa sida uu hadalka u dhigay waxa uu soo hadal qaaday bayaan ka soo baxay safaaradda Mareykanka salaasadii kaas oo ku boorinayay muwaadiniinteeda inay la yimaadaan feejignaan dheeraad ah sababtuna ay tahay suurtagalnimada weerar gagixiso ka dhacay Itoobiya xukuumadda ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed iyo xoogaga fallaagada ay ka soo jeeda gobolka Tigray ee waqooyiga dalka ayaa in ka badan hal sano dagaalamayay waxaana dagaalkaas uu galaaftay kumanaan qof halka malaayiin kalena ay ku barakaceen dalalka jaarka la ah Itoobiya toddobaadkan ayay dawladda Iran sheegtay in Itoobiya ay eriday 4 ka mid ah lix diblomaasi afayeen u hadlay dawladda Itoobiya ayaa sidoo kale ka digay hanjabaado dibadda oo la shaacin magacyadooda Shafiic Shaaciye Bulsho TV hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afar gees ama xidig 2 tayo waa telesom sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya u soo wareeg Somtel.